قار كميدا شعبك كنو الحافظ ده حوتاك مقال ذا بلدوينة اياد يعتر وحيكو باللابين ودى ابر برسيفة تهدي وبيق الشبه اللي ودى دان وحيكو تهلا هالك اللوية غانو بوندكوبات وانا مر المهيمة اسكوحيرا حافظ ده حوتاك وقارهان لان تدورتا قار كميدا علمو دينك يوضياش لغن كحافظان ايا الله اللي هيراوين وحينا مدى سوماليا دا يكدل بدين ان لغل غيب غاتول اسمها ودى دان وحن تاغن هاي بوندكوبات قداشينا بابورتان صفن waxay wadaan carro carradaas oo nin muxsin uu ku sadaqaystay in jidkaas umadu ay marayaan gaar ahaan jidka ka degaya buundada oo dhanka dhuurta u leexanayo oo sidii biyo u galeen boholo noqdeen uu ku sadaqaystay si ay dadku u maraan gaadiidkuna ay u maraan walaalkaas muxsinka ah oo garabkayga taagan camalo Cali Geedi ilaahay subxaanahu wa ta'ala ajri xasanada ka siiyo asiga is xilqaamay baabuurtan hadda aray tiradooda ma tirin laakiin runtii waa baabuur aad u fara badan marka walaalka la sheekaystana wuxuu ii sheegay in uu asiga arintan hawshan uu asagu tawaliyay oo ugu tala galay in uu jidkaas umadu ay marayaan culayska ku haayo inuu ku sadaqaysto walaalayaal marka sadaqada jidadka la dhiso oo meelaha caamka ah oo umadu ay marta la dhiso waxay ka mid tahay sadaqada jaariyada ayay ka mid tahay in jidka wax yar oo qashin hoos soo gaaray laga qaado in yaani jid la dhisa ka sii weyn nin baa soo maray waddo geed baa ku yiilay umadda dhiba oo umaddu ku taranto roodaan ama dharka ka jeexo ninkaasu wuu ka gooyay geedkaas sababtiisa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam inuu wuxuu sheegay in uu goynta uu geedkaas gooyay uu jannada ninkaasi ku galay marka laan geed ku taalay jid ku taalay oo maxaan ku waraadahay dadka dhibaysa ninkii gooyay ayaa jannada galay ka warraman ninkii marka jidkaas umaddu marayso oo roobka ay ku dhibaatoonayaan oo boholaha ay ku dhibaatoonayaan oo culayska fara badan uu ka jira ninkii dhisa maanta umadda u kaalmeeyo bal ka warraman ajirkiisa intuu leeg yahay aad buu u weyn yahay sidaa darteed dadka muslimiinta ah gaar ahaan reer beledweyne ku nool magaaladan waxaan aad iyo aad maaragtay ugu dhiirigelinaynaa inay walaalkaas ku daydaan wadooyinka ay hagaajiyaan amaakinta caamka inay ka qayb galaan dhismadooda wadada ummaddaas oo dhammaan marayso dhiiqada haddii la dhiso waa laga badbaadayaa godadka lagu turunturoonayo waa laga badbaadayaa masaajid baa lagu aadayaa dadkii oo dhan baa ku nabadgelaya buunda koobaad ee magaalada beledweyne waxa arkaysaan oo halkan taagan gawaaridaas carada sido oo sadaqaystay walaal muxsina oo magaciisa la yiraahdo garab taagan camalo Cali Geedi oo ugu tabarucay khaasatan wadada hoose ee ka dagooto buundo koobaad ka dhacdo halkaasi magtaqaana irdaamin waxaan leenahay ilaahay tabaaraka wa tacaala ajra ka siiyo rabbi tabaaraka wa tacaala khayr badan ha ugu bedelo sida umad ma garanaysa u gartay halkaas wadadaas inuu carro buuxiyo oo dadkaas walaalaha marayo dadna masaakiinta iyo masaajidda iyo loo marayo sida umataqaana ugu sadaqaysa ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka badaynaa in ilaahay tabaaraka wa tacaala ajir ka siiyo saasoo kale waxaan eclaaminaynaa dadka walaalaha muslimiinta khaasatan reer beledweyne inay ka qayb qaataan wadooyinka magaalada muhiimka ah maadaama ay bilowinka u dambeeyay magaalada ay ka dhaceen fatahaado iyo daadad fara badan ay ku diisadaan walaalkayn camalo Cali Geedi oo kale waxaan leynaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ijra ka siiyo mar labaad iyo mar saddexaad inta muxsan iyo magaalada joogtana waxaan leynahay iyagana insha allah ka faa'iideysta waxaan ulin iga soo timiday waxaan gartay markii in aan wadadaas aan ka shaqeeyo dad hadda baxsaniin oo fara badan oo khayr badan waa ila soo hadleen dad badanna waa sugaya insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaa wadadu waa wada dheer ilaa irid aaminay tagtaa 1200 oo lowr baa lagu qiimeeyey insha allahu tacaala waana waa toosaysaa wayna hagaagaysaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ajir xasanad naga siiyo waxaan qabanay dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka jiro in ay nagala soo qayb qaataan in wadada aan ka shaqaynayno anagu waa bilownay haddaan hadda bilowd ii sheego soomaaliya maalintii beledweyne fatahaadu dhacday oo biyoxireenadan bilaabay waxaan ku bilaabay islaan jalbaab dhar jalbaab ciidan ku aruurinayay maantana waxay noqoteen caalamka la iskaga yimaado oo wax alla wax lagu qabtay yimaadiin dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka jiro in ay nagala soo qayb qaataan wadada nala dhammaystiraan insha allah dadka reer beledweyne deegaankan waxaan ka codsanaynaa
إن أن نقل الصغير بتان ما أنت شركات غرب جوكم جرت مركب غرب جوجا على قربه لا تكدي بده جرو واحد هذا استان إن بدنا غرب جوجي وعلى شاشي وحبك الدوني مين ما أنت وود علينا ما يشجع إيمان كله قليه ما أنت وحنك الدوني لا تكدي أجان كا أو مجال البلد دكان أو غريه دكان إن صدقة لك الصغير بتان إلا وحنك برينا إن ما شاء وضد خير بدن وأنا ضابسنا أوتوسنا صورنا دمك وارك دون إن شاء الله تعالى دول ورادو وأنا دلالينا بشار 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 شركه اسغارسينتا سومتل او سو كورديساي اديغا كافيه بلاس كاسو اتكيلي كرتيد نص دولار الا يو كونتن دولار هدبا معامل كشوبا نص دولار او هل هل دبيع شن جي بي او اي لا سوتو تضباتن دقيقه يو كونتن فرين قراله كشوبا هل دولار او هل 3 جي بي او اي لا سوتو بقول يا افرتن دقيقه يو كونتن فرين قراله سدو كلام معامل كشوبا 2 دولار او هل 6 جي بي او اي لا سوتو 2 بقول يا 8 دقيقه يو بقول فرين قراله كشوبا 5 دولار او هل 17 جي بي يبر او اي لا سوتو 600 دقيقه الى 200 فرين قراله sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo